مدعوينها جمهوريادة فدرال كصوماليا مدن محمد عبد الله فرماتو ايا تعسيتي رايا لودري قويس كقرابضة يردمان امدى صوماليات او كبحي مرحون حاج عبد الكرن حسين يوسف عبد ورابي او ما تكو قريودي مقالة هرقيسا انا لله وانا اليه راجعون اني قوكوها لا يمقع عيقا كقرنكا وحان قودهان بشعب كصوماليات قارهان اهلكا ايا قرابضي حاج عبد الكرن حسين يوسف عبد ورابي وقا تعسيدين ايا قيرنتي نحن lahayd ee ku timid haaji Cabdikareen Xuseen Yuusuf waxaanu ahaa oday Soomaaliyeed oo waqtigiisa uu horeen nabadeynta dhexdhexaadinta walaalinta iyo heshiisinta dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reeraha Soomaaliland waxaanu ka soo qayb qaatay halgankii gobolidoonka Soomaaliyeed waxa uuna ahaa samatalay Soomaaliyeed oo nabadeyn iyo wanaag jacayl ee baahun xaristo hoggaansana General Firdusa ka waraabiyo qoyska iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ee uu ka geeriyooday Samiriye Imaan Saatiqa الله كسيو إنا لله وإنا إليه راجعون.